السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا هاي جوار جناس التاء أو جوكتو إسلي تكان كي حكوي على جام ستريت خاصة هونغ كونغ كده جن هاي سرج مول على ده وعند جرانكا تكان كلام بركي سو وبيتاتين ما جا عندنا وبهج ستايل وبهج بيوت ستايل تكان كي جرام سو وبهج بيوت ستايل تكان كلام بركي هو وبيتاتين مرك ما شاء الله ما قعد تكان كذا بهج بيوت ستايل الله ما قعد يقرن ترى وإقلان خلنا جو ما شاء الله قف إقلان إيه كسر قف كيلو ما قعد عليها ما شاء الله مرك وحارب أنا إذا لو ذا جو وحيابها أنا أنقذه يوحيابها أتكفى إذا أنت تقبلنا إيه ما شاء الله كاستمر بدنا يروح حرا هنقطة دبده هنقطة صومالي هنقطة دل كان كي عن جوجا ما شاء الله تبارك الله تدعوا حياة قاتن جملة تفارق ما شاء الله مركو حارب ما تنا يدين فائديو مش أنا أهايو سأدي كنا ملك استوى جوكتين دي سوكران بدنا نادت من جرسين كرنا ما شاء الله على طن جبيب على إرادة جبيب محي ترتاوي جبيب ورت قبلها بدنا وحي أقاطن إنه هوستس كجريا لكن قبلها بمارت أنت قاتن وحي أنه قطيد داو وحلاه استعمال يا بحر كان قبلها وحي أقاطن هوستس كجريا ووايو قبلها دلوا كلا جرو لكن أسرع أهان وداو وحواي بقول كي بقول هرت مدن ولا قصة هلا إنه يحتر سنة ولا شيء ذا وياي واحد وحترين هرت مرك هراء عرفت أن كان صنع يبقى أنا هل حب أكرة أن بروجو قفصية أما أنا بروجينا مرك أوجادو وحسن يحتر عيان أن برشيد لو ذا وصاروا قف أنا وأنا أوجين كم بدأ رنكر وقت دانا كور قبل مرك ما دام أنا أن كور قبل صص تدخل لو ذا تدخل وين عمل ee horti jirku waa local dhashaa boqol qof ah arkay gabdh yar yar oo waxa jiro oo jirkii ka jilacsan oo ee soo ka soo dhaceen maasa marka saas dadteed way isticmaalaan waxay u isticmaalayaan isku mid ma dadka ilaahay jirku uma qalaan qofna jirkii soo jilacsay qofna jirkii soo adag gabdhaha ku nool xaafada isla customer yihiin boqolkiyo boqol ma sha Allah ilaahay qeyr siiyo ayagana way ugu faa'iideen anoo ku faa'iideystaa waa weynays kan waa lagu weynaynaa gabdhaha waxa jiro ee wax yar yar iska heesto marka way ku weynaynaan kan sidoo kale waa lagu adkeynaya anaga wax kasto oo dumar ah waa gadna maraka xishoodi waxaan wax xishoodina waxay tahay waxaan waan gadaaya hadaan dhawaa ka xishoodaya iga gadanayo marka TikTok iyo YouTube kaga ba soo galiyaba saasay tahay waxa u soo gadna waxay tahay in la wadaago adigoo guriga isku joogo oo u baahan hadana aad ogeyn meel aad ka raasinaysid laakiin hadaan ku soo galiyo adoo TV iska fiirsanayo aad arkaysaa qofkan waxa uu gadaaya lambarkiisa meeshuu saaray yahay waa soo wacaysa waba hadii aad joogto Mareykan waxa lagu soo saaray jeer hadaa joogtid Bombasa waxa lagu soo saaray Boston marka saas hoosha saas oo kugu fudmatay waxa waa adduunku sidii hore ma aan waa laga tagay wixii hore maart arabtan waxa waaye hibsiga qofka oo markina oo dad waxa jir muqta bari lahayn oo kale kareenkan 100% waxa laga keenay asxaabta boqol waxa laga keenay ma sha Allah boqol inuu shaqeynayo ana hubo waa dad badan oo asxaabteeda isticmaalay waa la soo ogaaday waxa oo aan hadda alaabtan ay arkay sidoo dhan waxa la keenay ma laba sano tukanka furay yahay labadaas sano alaabta la gadaa ilaa hadda la gadaa waxa dii lagu fashilmo hal bil ma sii soconayso waa laga xiraaya mugdu marka ma sha Allah alaabta aan shaqeynayso inaba caadi ma ahan alaabtan waxa waaye ma sha Allah tabaarakallah haddaad maartay horta gabdhaha Soomaalida badana anaga gacanta isku heyna dhir iyo gaabnaasho Ilaahay ba abuuray laakiin inta kale aad maartay isku xinaayo alaabtan waxa waaye haddii gacmahaada ama lugahaada aad caato ka tahay waa kushkush kaaga dhige kubki iyo maartay gacmaha kushkush kaaga dhige sa ma sha Allah haddii aad jeceshayna jibleed faraq waa keen kartaa kale lama fahanteen waayo quruxda dumarka ma ahan qiyaano waaye ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri ninka isu qurxi hadda naagto kale aroos markay aayso kale inay isu qurxiso ama meelaha aayso isu qurxinayso waxa ka sii qurux badan ninkaad markaas isu qurxinaysid waaye ninkaad aad isu qurxiyaa taas waa ninkaad baa lagu soo jiidishaa la alaabtan waxa waaye kiniini waaye asagana waa saddex xabaa ku jirto marka waxa isticmaalayo dadka rabo inay cadaanta markana kareen ka weesanaayo kale ay raba inay cadaadaan ee waxba marsanin dadku sumid ma moqto qofna waxba isticmaalaya oo marsanaya qofna uu ka caajisaa marka daaratid inaad ka hadaad ka caajisayso maanta dhaw waxa marsan karin oo kale alaabta dayxdar ruusha lagu keeda hadar ruush kiriro isticmaala marka ma isticmaala dadku mashquulayo waa kara hada masarka iska daayaraa idin keenay
hadda Facebook kale waa kara kareenka Facebook kale waa kareenkayga horta kambanigayga bilic dumar ah lahaa bilic dumar wuxuu ku kooban yahay saliid uu leeyahay body oo kareen la marsanaa uu leeyahay face na waaba kambani ahaayo alaab uu qabaysanayo oo jirkaada dabiici uu leeyahay kan marka qofki cadeyn rabo kala waaye 3 days qof cadeyn rabo dadkana maartay kama dhigaayo oo kama qaadaayo dad waxa jiro alaabta isku cadeynaan markay marsadaan wajigooda uu yeelanaayo waxa maqaarkii si toos ah kaaga dhacaayo ama laga dareemayo inaas cadeyn iska laakiin natural ahaan waaye hadaa marsitaa laga ma dareemayo masha Allah wajigaadu wuxuu noqonayaa masha Allah wax oo maarkino oo dabiici ah marsito kale wajigaadana si qurux badan oo sabab ah waaye masha Allah asagoo body analysis tusaya masha Allah body gisana waa kana bilic dumar waaye asagana bodygaas la marsanayaa inaas cadeysay laga ma dareemayo wax oo xubka ka qaadaya ma ahan si waa marsanaysa saliid uu qaba cadeyn uu qaba masha Allah tabaaraka Allah hadii aad rabtid inaad aroos gashid ama umul ka soo baxdo kala ama gabar inaad daryeesho diyaar u ah tahay bilic dumar waxaan ku leeyahay moogaana masha Allah kale laab waay alaabtan inaba caadi ma ahan waa asaga saliidiisa masha Allah kana waa saliidiisa kambaniga waxaan ku jirnaa bilic dumar bilic dumar inta ku kooya idin sheegaya bilic dumar wuxuu ka sameysan tahay saliidan 18 shay oo xulbada ku jirto sanjabiil ku jirto dacara ku jirto waxa hadda inta kuma soo koobi karo masha Allah wax secret waaye wixii kale masha Allah u jeedin qashinkeedii waxeeday wadataa waa alaab inaba caadi ahayn tinta araam marsado oo wax oo hadda hayeesiin way ka dhantahay oo maxay aheeyto jumlad faariqan ku dhiba kambaniga bilic dumar ila mareekana Soomaali meel kasto ajagto akeele qof kasta meel kasto u joogo uu ka raadsan karaa sababu bilic dumar ma ahan wax aniga aan dukaan kali aan ku haayo waa kambani weyn oo maaratay meel kasta aad keli kartid hadii aad business leedahay inaad dib malaha waa naga soo doonan kartaa jumlo waa lagu siinayaa qof walba shaqaysanayna garbaad siina masha Allah marka saliidan jajabka tinta haday leedahay tinta haday bixi weysay oo kale tinta maarkina oo adag oo maarka dad waxa jira jilicsada marse ama kalabka marse tinta ka halowdo kale saliidan bilic dumar way ku saacdeynaysaa tintaadana haday bixiso kale way ku baxaysaa haday joosay jajabku ka joojina tinta ay ka gurmayso kale tinta way naga daadataa Soomaalida taanahay masha Allah nafaqooyin way yaala masha Allah marka waxaan ku leeyahay moogaanin saliidan inaba caadi ma aha masha Allah tabaaraka Allah marka waxaa kaloo idin tusayaa ilaahay kuma soo darnaaday alaabta lagu qabaysanayo bilic dumar waa isagana gabdhaha aroosida ah iyo gabdhaha maxa aheeto umusha ah iyo gabdhaha isdhaqaayo masha Allah jirkooda inay nadiif ka dhigaan oo kale waaye marba hadii lagu qabo waxaa fiican inaad dareeshid masha Allah alaabtaana inaba caadi ma ahan waa alaab ayadana alaab waxay ku kooban tahay la soo qurxiyo masha Allah tabaaraka Allah waa kaasa dukaankiyana fadhiya customer ay imaado insha Allah aan qancinaya soo dhawaad dadka oo isli ku nool masha Allah isli kaliya ma ahan sood C sood B inta oo hata barnaamada degan masha Allah way imaadaan delivery u sameeya waxaan leeyahay bigbigi gaari ay shaqeynayaan leeyahay waa ugu dhiibaa alaabta qofka u baahan lambarkaygu soo waca waa ugu dhiibaayo kale waxay dhahayaan ii soo dhiib alaabta sa iga go'an waa u sii saara qofka isli joogana badana ayagaaba imaadaba oo customerka masha Allah customer fiican leena aniga customerkayga masha Allah waxay u badan yihiin walaahi taleefankaygaas hadda Mareykan ha noqoto Yurub ha noqoto Soomaali ha noqoto customerkayga masha Allah intaas oo sanad laba sano tukaan ka furnaa waa loo dhiibayay jumlad tafaariiq ah lagu qaataa badanaa jumlad lagu qaataa kareenka bilic dumar badanaa jumlad lagu qaataa dadna sticker u saaraa dad waxay ku dhahayaan kareenka magacayga rabaa waxtarkiisa markay ogaadaan oo kale waxaan rabaa magacayga inay igu dhajisid magacaygu ii shaqeeyo marka saas oo kale stickerka u sameeya magacay rabto kala weydiiya marka magaceeda saasa ugu soo sameeya stickerka aan u sameeya u diraa WhatsApp-ka ay mu qanacsan tahay waa ugu dhajiya sidii ugu dhiibaa.